wasaaradda caafimaadka xukuumadda koonfur galbeed Soomaaliya ayaa baaris iyo bixin daawo oo bilaash ah u sameysay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana ujeedkan deeqdan caafimaad ee lacag la'aanta lagu sheegay in lagu maamuusayo madaxweynaha koonfur galbeed oo sanadguridiisa labaad ay ku beegan tahay. Cabdulqaadir Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha barakacyaasha ee koonfur galbeed ayaa sheegay in ay qayb ka tahay arrinkan fulinta codsi ay horey u gudbiyeen oo la xidhiidha helidda adeega caafimaad. Kama hadnagaanaysa gaar ahaan nidbaxnaanada iyo unsuubiyaaya dadka dhibaataysan oo cudurrada qaba iyo wasaaradda sida hagar la'aanta iyo guddiga na shaqeeyaasa meel walbaba unaseena codsiyadii hore inka gudbini iyo qorshigii wasaaradda soo biday xarumo caafimaad oo dadka lanka kaalmeeya. Maxamed Cismaan Jiido oo ah wasiirka caafimaadka xukuumadda koonfur galbeed ayaa ka waramay adeega caafimaad ee loo sameeyey dadka danyarta ah ee koonfur galbeed ku nool, gaar ahaan bukaanada. Dhammaan xarumihii maanta waxaan ku zaayidnay waxa waaye, maadaama sanad guuridii labaad ay tahay, dadkii xanuunsanaa aan gudbi jirnay isbitaalada iyo isbitaalada aan gudbi jirnay, maanta adeegii caafimaad aan u keennay xarumihii ay deganaayeen, dhakhaatiirtii xarumihii aan u keennay, daawooyinka xarumihii aan loo keenay, dadkaas ay isku jiraan caruur iyo haween iyo odayaal, cudurada oo xooggan saareen ay yihiin cudurka malaariyada, tiifowga, sokorta, dhiigkarka, cuduradaas oo dhakhaatiirtii iyo qalabkii lagu baaraayo iyo daawooyinkii dhan aan keenay qaxootiga oo magaalada Baydhabo afarteeda gees, wasaaradda caafimaadka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay ku jirtaa waxaa todobaadka dabaaldega ee madaxweyne Cabdicasiis sanadkiisa labaad oo sanad guuridii labaad. Maxmuud Daacad, Raadiyo Telefishinka City, Jawhar.